وفتي بلارني هو قامين يا الشيخ محمد علي بيحي الشيخ محمد الشيخ اسماعيل يا الشيخ محمد آدن حلبان يوسف حسن فارح ولي مودين كلي وحقارد يوضا يال وصعدا القاتي مدلا بعشاء كمرا يقار كمدا ديقان ندا قبان كي يحيب تقديمي قا حيسا اي صدح مشروع خيري وحا يكدق حدقاني مقال حيبات دا حيسا قبل كسناقا كوا سيو سيكو جرا مساجد محا ديني يا يسيدو كلي قريقا مرتدا يا حيسا وحنا علمادان يا حبني كلي وهلين يي اي مدد ay ku sugnayeen magaala xeebeed daxiis iyo sidoo kale deegaanada ay socdaalka ku marayeen dadka kala hadleen halkaas iyagoona uga soo jeediyay muhaadirooyin diiniya oo ku saabsan sida ay dadku masaajidada u amiri lahaayeen isla markaasina u adkeysan lahaayeen diinta islaamka si loo gaaro horumar iyo barwaaqo munaasabadaasi dhagax dhiga oo ka dhacday magaala xeebeed daxiis ee gobolka Sanaagna waxa uu horeynba halkaas ka hadlay xildhibaan Yuusuf Xasan Faarax oday Cali Biixi iyo sidoo kale Sheikh Maxamed Sheikh Ismaaciil oo faafayn ka bixiyay saddexdaasi mashruuc ee khayriga ee laga dhagax dhigay magaalada Xiis waxaynu joognaa degmadii Xiis xarago maanta waxa la isugu yimi in mashruuc afar badan oo khayriya laga dhagax dhigo degmadan Xiis ugu horeeyay masaajidkii iyo maxadkii iyo gurigii martida oo aynu hadda dul taaganahay oo sa arkayseen ay maayirka iyo odayaashu iyo culimadu ay dhagax dhigeen waa guul iyo farxad iyo sharaf iyo karaamo runtii u soo hoyatay degmada Xiis arintaasii waxay tilmaamaysaa in degmadu ay dhismayso oo sida aragteen ay dhismayaal cusubi ka bilaabmeen waxaan u baaq u diraynaa qurba joogda runtii deegaankan ka soo jeeda oo loo baahan yahay inay waddankooda maal gashadaan xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa uu garwadanka ka yahay Muuse Biixi Cabdi degmadani taariikh weyn bay qaranka ku leedahay hadday halgankii tahay hadday dib u dhiskii tahay haddii ay tahay taageerida xisbiga kulmiye muxaafidka talada qaranka haya ee labada jeer kursiga ku guuleystay lafdhabar bay u ahayd waa aragtaan iskuulkeedii iyo caafimaad la'aan iyo saldhig la'aan iyo guryihii dowladda oo dhammaantood ba wada dumay adeegii aasaasiga ah ee bulshada meeshan kaba jiro haddeer iskuulkii waa kanoo jiingadii uu ka dusay siduwaha gobolka waxaan ugu baaqaynaa inuu yimaado oo indhihiisa iskuulkan ku arko marka hore waxaan horta aad iyo aad u salaamayna ugu soo dhoweynayna wafdiga lixaad kale ee ka yimid Hargeysa ee uu Maxamed Aadan Maxamed Sheikh Ismaaciil Cali Biixi Sheikh Yaasiin oo halka inay nagaa in warkii ogaadeen dayaca ama baahida ay Xiis qabto inay nagala qayb galaan oo maanta u yimi intaasoo meel u soo maray dalka intaa la eeg aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa ilaahay ka jisaay siiyo waxaan aad ugu faraxsanahay inuu ilaahay nagu sharfay inaan raqasna masaajid u dhagax dhigno dhabqadood baan u jeedaa inaan masaajid dhagax dhigno maantana aanu dhagax dhigayno oonu dhagax dhignay masaajid hor leh magaalada Xiis ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyadiisa u doortay inay masaajidada dhisaan shaqada masaajidadu waa shaqadii loo igmaday inay hormood ka ahaadaan nebiyada ilaahay tiiba maanta ilaahay nagu sharfay oo laba buqcadood ilaahay uu nagu sharfay inaanu dhagaxa u dhigno maanta waa saadaal wacan haddii maanta Xiis mashaariicdii ugu horreeyay ee baahida aasaasiga ee bulshada aanu ku bilownay masaajidada waxaanu ilaahay ka baryaynaa siduu Madiina u camiray ee uu Maka u camiray markii masaajidada lagu bilaabay inuu ilaahayna Xiis noogu camiro oo ilaahay uu nooga dhigo balad barwaaqo gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay maayirka magaala xeebeed Xiis ee gobolka Sanaaga Cumar Maxamed Biixi oo dhankiisa soo dhaweeyay saddexdaasi mashruuc isla markaasina ballan qaaday inay ka go'an tahay sidii loo hirgelin lahaa dhammaystirka saddexdan mashruuc ee laga dhagax dhigay magaalada Xiis wax taladooyinkeenan waanu qaadanay meesha tan waxa noqonaysaa meel hadii Alla yiraahdo biidnillaahi alkariim ilaahay uu naga aqbalo meel aad u furan oo dadku dhan dhaad loogu soo dhaweynayo oo dadku aanay kala sheegan karin oo maxay ahaatay cid walba oo doonaysa inay maxay ahaatay meeshata wax ka dhisato
oo ay ka faa'iideysato oo ay maal gashato oo ay badda iyo maxay ahaytay biriga iyo buurta iyo waxa isku rakiban ay maxay ahaytay mustaqbal wanaagsan ay ka dayaan aad baan u soo dhaweynaynaa wa ahlan wa sahlan baan u leenahay gacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaa saddexda mashruuc ee maxay ahaytay culimadu noo dhagax dhigeenna kuwii hirgala ayay noqonayaan waa masaajidka ugu horreeya cusub waa macahadka diiniga isna iyo malcaamada iyo maxaa weeye beyt diyaafa oo meel dadka wafdiga noo yimaada hadday xukuumi yihiin iyo hadday qeyr xukuumiba yihiin waaweyn aan ugu soo dhaweynayo oo meel ku raaxaystaan oo ay degaan oo aan waxna laga weydiin ay kusoo hirtaan noqoto insha allah waxaanuna aada iyo aad anagu ugu dadaalayna haddaanu nahay dadkii deegaanka deganaa iyo aniga oo meyarka ah inay saddexdaa mashruucba ay hirgalaan geesta kale culimadani muddadii ay socdaalka ku marayeen deegaanada gubanka waxa ay deegaanka dhabqadood ka dhagax dhigeen masaajid iyagoona dadka deegaanku soo dhaweeyey masaajidkaasi laga yagleelay halkaasi islamarkaasina culimada uga mahad celiyey dhagax dhiga masaajidkaasi si kastaba haatee magaalo xeebeedda xiis ee qadiimiga waxaa saameyn ballaadhan oo burbura u geystay roobkii dhowaan ka daayay xeebaha gobolka sanaaga kaasi oo badiba waxyeeleeyey goobaha waxbarashada caafimaadka iyo sidoo kale xarumaha dowladdu ay ku leedahay magaalada xiis kuwaas oo wakhtigan ay ka muuqato dayacaad badan islamarkaasina aan weli waxba laga qaban cabdiraxmaan axmed ilsar star tv magaalo xeebeedda xiis ee gobolka sanaaga